isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Waa 22-ka bisha koobaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roonka waxaa ka mid ah hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo soo bandhigtay fanaanka Al-Shabaabka ah ee la xiray, Ahlusunna oo qaadacday doorashada galmudug kuna baaqday doorasho kale, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lagu rasaasiyey magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo si maldahan kaga jawaabtay hadalkii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, gudoomiyihii degmada Qandala oo lagu toogtay magaalada Boos Aso, saddex arrin oo farmaajo ku saabsan oo aan ka ogaanay waraysigii Sanbalooshe, maxaa looga hadlay kulankii Qayre iyo safiirada Qatar iyo Turkiga, iyo qaybaha dambe warkeenna oon idin kugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan Subeyr Al-Mujaahir oo ka mid ahaa saraakiisha laf dhabarka u ahaa argagixisada Shabaab oo ku dhawaaqay inuu ka baxay argagixisada isagoona soo bandhigay sir badan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka. Nisa ayaa soo bandhigtay muuqaalka fanaankii qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Nisa ayaa barteeda Twitterka ku baahisay muuqaal kooban oo muujinaya fanaan Abshir Agaarane Axmed oo qiranaya inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Nisa ayaa qoraal kooban oo ay soo raacisay muuqaalkan fanaankan waxa ay ku tiri Abshir Agaarane Axmed oo ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab, xuuraanka iyo maaliyadda, ayaa dabagal dheer kadib Nisa gacanta ku soo dhigtay iyadoo loo gudbinayo hay'adaha garsoorka. Haddaba bal aan wada dhegaysanno muuqaalka fanaankan la baahiyey xil uu qiranayay falka ku aadan in uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Bismillah arrahmaan arrahim. Magacaygu waa Abshir Agaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013. Shaqadayda ani waxaa waa fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda sida maaliyadda. Ahlusunna ayaa qaadacday doorashada galmudug kuna baaqday doorasho kale. Madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo qoraal uu soo saaray ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ay afduubatay doorashada galmudug. Warqadan ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay afduubatay soo xulista 69 ka xildhibaan ee la rabay in ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, sidoo kalena ay afduubatay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Warka ka soo baxay Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in afduub lagu sameeyay guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka, laguna amray in la magacaabo guddoomiye u afduuba dowladda federaalka doorashada galmudug iyadoo guddiga sharciga ahaa uusan dhammayn. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn boobka ay wado dowladda Soomaaliya, isla markaasna aysan aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashadaasi. Dowladda Soomaaliya ayuu uga digay in maamulka galmudug ay geliso dib u dhac iyo qalalaaso cusub. Ugu dambeyn, madaxa xukuumadda galmudug ayaa ugu baaqay danleyda siyaasadeed ee maamulkaasi in ay isku imaadaan kulan looga tashanayo aayaha galmudug laguna dhisayo maamul loo dhan yahay. Geesta kalena, wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu rasaaseeyay Muqdisho. Wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdullaahi ayaa lagu rasaaseeyay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bar kontrol oo ciidamo ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmadaasi. Falkan ayaa ka dhacay kontrolka ku yaala taalada daljirka Dahsoon, waxaana wasiirka lagu riday ugu yaraan 3 baalooto. Goob joogayaal ayaa dabagalka wararka u sheegay in ciidanka ay rasaaseeyeen wasiirka oo watay gaari nooca raaxada ah oo ka soo gudbay kontroolka, isagoo ciidamada u geysan aqoonsiga si loo hubiyo, isla markaasna uusan qaadan digniino loo jeediyo ka hor inta aana la rasaaseynin. Ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirka ka warqabay sharciga kontroolka oo ah in qofka uu ka soo dego gaariga aqoonsiga u geysto ciidanka u jira dhowr tallaabo, sidoo kalena ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirku uu arkayay isla markaasna uu ka dhaga adeegay digniinta ee siiyeen inta aan la rasaaseynin ciidamada. Lama oga in wasiirku uu ku qancay doodii dhexmartay isaga iyo ciidanka. Mana jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay wasiirka laftigiisa iyo taliska ciidamada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si maldahan uga jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee la xiriiray in ay Soomaaliya ku soo casuumtay sahminta shidaalka.
وزيرك بدرولك إيا معدن تصماريا عبد الرشيد محمد أحمد أيا شيغي إن آنن ولي لقارين هليقي لبلابي لها حول قلد لحريرة سهمين تشدال باريستا إدالك وزيرك أول هدل يوكالة دورارك صماريا إزونا أيا عدي إنا مدافوران إي نقودون تصهمين تشدالك دالك وزيرك أيا وحا وحسي إن حرير ولا تنمو إيا مد وحوذا قبسي أه أوكالة دحية دولد تركيغا ولينا آن لقارين هليقي لا بلابي لها هول قلد بدرول كصماريا يدو اي وليد ميهين هول كلا او مهيم واه ان لدمسترو يدو اي وليد ميهين هول كلا او مهيم تاي ان لدمسترو سيدو هادل كودغي وزير كا ايا يري سيدا ازدراديد وحان حقي جنينا ان هول قلد بدرول كا اي كو بلابان دونان سيدا فران حيلي جيدنا اللا سوغيو قدو ميهي دقمدا قندلان وحال لغو ديلي قده مقالدو بوساسو الله ونحريستي وحام قلد بوصاصو لغو ديلي الجامع محمد قورشي قدوميه هوري اي دقمد قندل اي قبل كباري رقب استولادو كو بيسنا اي وحا اي قدوميه هوري اي دقمد قندل كو توكتين برتمه مقلد بوصاصو غارهان اف كهوري اي كالين تشدال لغو مقعابو الادي وررك ايا شيغي ان رقاسي اي دور حبضود اكاقر نفتين مرحوم كقيبه كوري اي جيركيسا taas oo sababtay in uu u geeriyoodo rasaastii lagu dhuftey wararka ayaa intaasii ku daraya in ragga wax dilay ee ninkaasi ay ka soo raaceen hoteelkii uu ka degnaa gudaha magaalada Boosaaso wariyasha ayaa soo sheegay dilka kadib in raggaasi iskaga baxsadeen goobta uu falku ka dhacay oo daqiiqado kadib ay ku baxeen ciidamada booliska Boosaaso saraakiisha booliska iyo maamulka gobolka Bari ayaanan ka hadlin dilkan ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso sidoo kalena waxaan jirin cid sheegata mas'uuliyadda dilkaasi gudoomiye Quurshe ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa gulufkii military ee Daacishta Soomaaliya dib looga saaray degmada Qandala kadib markii ay si kadis ahayd kula wareegtay ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo ku kala sugan labada daraf ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay inta badan la xariiriyaa dilalka qorsheysan ee ka dhaca xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sambulooshe ayaa si rasmi ah u shaaciyay cid lahayd amarkii dowladda Itoobiya loogu gacan geliyay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan hoggaanka ururka xornimo doonka ah ee ONLF isagoo madaxweyne farmaajo ku eedeeyay dhowr qodob. Sambulooshe oo waramayay TV-ga Dalsan ayaa sheegay in amarka lagu dhiibay Qalbi Dhagax ee lahaayeen madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeere isagana lagu amray doorkii fududeynta ahaa ee uu ku lahaa. Sambulooshe intii uu ka hadlayay kiiska Qalbi Dhagax wuxuu madaxweyne farmaajo si dadban ugu eedeeyay saddex arrin oo kala ah: koob, in uu madaxweyne farmaajo lahaa mas'uuliyadda dhiibista Qalbi Dhagax isla markaasna ay tahay in uusan daah isku qarin kana dalbado cafis shacabka ONLF iyo qoyska Qalbi Dhagax, wuxuuna arrintaasi tusaale ahaan ugu soo qaatay waqtigii uu taliyaha nabad sugidda ahaa uu xilka ku waayay xildhibaan la xiray balse uu sheegay in uusan isaga xirin oo uu ka dambeeyay taliyaha godka jilaco balse uu isagu dusha saartay mas'uuliyadda xarigaasi sidaasina uu ku waayay xilkiisa maadaama uu isagu yahay taliyaha guud ee nabad sugidda sidaasi oo kalena madaxweyne farmaajo looga fadhiyo in uu qaato mas'uuliyadda kiiskan. Qodobka labaad oo uu Sambulooshe ku eedeeyay si dadban madaxweyne farmaajo ayaa ah in uu yahay shaqsi madax adag oo aysan gargalin. Qodobka saddexaad waxa uu ku sheegay in madaxweyne farmaajo ahayn sida ay maleynayaan shacabka isla markaasna uu yahay shaqsi u nugul cadaadiska Itoobiya, wuxuuna tilmaamay in dadka qaar ee farmaajo u haystaan nebi arrintaana aysan sidaasi ahayn. Ugu dambeyn taliyaha ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda ugu baaqay in ay si geesinimo leh u qirtaan dembiga la galay isla markaasna ay ONLF-ta ka saaraan liiska argagixisada maadaama dowladdii uu ururkaas dagaalkaba kula jiray ee Itoobiya ee iyadaba ka saartay liiskaasi. Wuxuu codsaday in Qalbi Dhagax lagu casuumo Muqdisho isla markaasna ay si guud u raaligeliyaan madaxda ugu sareysa dalka oo uu ku sheegay in iyaga lahaayeen amarka Itoobiya loogu dhiibay isagana uu kaliya lahaa amarka lagu soo xiray. Dhinaca kalena maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray qeere safiirada Qatar iyo Turkiga iyo maamulaha shirkadda dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye?
رئيس الوزراء حكومة الصومالية مدن حسن علي قيره أي حفيز كيس كلن جارا كل قات سفيرة تركيا يقدر مأمولها الشركة إنس يطلياش بوليسك يحوجا أو هي يطليها بوليسك قبل كبنادر كلن كان أي أنتي سبدا اللوجا حلي درجلين تمشروع عد اسمها وضد اسكو حرت مقدشية أفجوية يسوق الد أمان كحول وضعنا كشقينية وحان الله إسلقرتي إن أرجع جحيسة إيسن هرجوكسن كرين مشاريع ظهر مرينيد إدلك كالصعودة رئيس الوزراء حسن علي قيره أي فريت الياش عيدا كأكلن كان قريب جلي إن إلي مادن هنان كأجو هبون لجو حقيقينا يو أمان كسيحول وضعنا دو أي سيد دخسا أسو جب جبيان اسمها وضدن أو مهم أو إسكو صعود كبلشة ظهر مرين تجنعسي يكب عن تدق قالها سفيرة التركية يقدر أي رئيس الوزراء كو بغادية دلال كيسكو آدن بد قبك حول ودينة الشقادة كجرة يكامير دلين تمشروعا اسمها ودد مقدشية أفغوية كاس أو كقيب قادن أي غاريتان كهيملوين كأمد الصوماريات أدن كهورمارين تأيو ديبو ديسك دلك صندوق هورمارين تقدر أي مال قلية مشروعا اسمها ودد مقدشية أفغوية أو اسمه سيفولين يسو شركة دا إنس لغالي يهدل كتركيغا رئيس الوزارة قيره أي وحا أو مامولها شركة دا إنس أو بلان قادي إن دولة دو سوماريا المسوليات بوحدة إسكا ساريسو أمان كهول ودينة دا كشقين أي اسمها ودد أسي ugu dambeyntina Zubair al-Muhajir ayaa ku dhawaaqay in uu iskaga baxay al-Shabaab sir badan ka shifay mid ka mid ah saraakiisha ajaanibta al-Shabaab mudana ka tirsanaa ayaa fariin cod ah uu soo duubay ku sheegay in uu iskaga baxay kooxdaasi isla markaasna ay yihiin koox baalmarsan shariicada Islaamka shakhsigan aan la helin waddanka uu dhashay balse magaciisa lagu sheegay Zubair al-Muhajir ayaa sida uu sheegay muddo 18 sano ah ku sugnaa dhulka Soomaaliya wuxuuna fariintan ku soo duubay luqadda Soomaaliya oo la fahansan yahay in uu bartay muddada waddanka uu joogay Zubair waxa uu adeegsanayaa hadalo adag oo lidi ku ah al-Shabaab waxa uuna ku tilmaamay kuwa aan marnaba ku dhaqmin shariicada Islaamka sidoo kalena wuxuu bannaanka soo dhigay sababta ka dambeysay dilka loo geystay Ibrahim Afghan iyo Macalim Burhan oo kamid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxdan sida fariinta codka ah laga maqlay Zubair iyo xubnaha sarsare ee al-Shabaab waxa uu khilaafkooda soo bilaabay sanadkii 2009kii waxa uuna leeyahay iskuma aanan raacin qarxii hotel Shamu wuxuu sheegay in hoggaanka uu hayay gudiga garsoorka oo ay ku jiraan Axmed Godane, Abu Mansur Robo, Fuad Qalaf iyo Ibrahim Afghan. Zubair waxa uu fariintiisa ku xaqiijiyay in al-Shabaab ay dileen Ibrahim Afghan iyo Macalim Burhan sidoo kalena ay isaga xabsi 3 sano ah galiyeen. Arinta kale ee xiisada leh waxa ay tahay in sababta dilka ay ahayd sida uu sheegay in looga baqay hoggaanka xarakada in ay la wareegaan balse aysan jirin in xoogag cusub ee abuuri rabeen sida lagu eedeeyay Zargaalkan sheegay in uu hadda ka baxay al-Shabaab ee ajnabiga ah waxa uu uga digay dhalinyarada in ay adigooda u huraan kooxdaasi oo uu sheegay in aysan sida saxda u adeegsan diinta Islaamka wuxuuna ku eedeeyay sidoo kale inuu dhiiga muslimka agtooda ka yahay wax aad u raqiisa sidoo kale waxa uu kashifay in sababta ay u diideen ku biirista Daacish ay tahay in ay diidayeen in la maamulo sidii ka dhacday Nigeria waana sababta ay xukunka in ay heystaan u doorbidayaan mar walba Zubair waxa uu aaminsan yahay hadda in diyo lagu leeyahay al-Shabaab maadaama ay qirteen qarxii ka dhacay X control afgooye isagoo waliba ka warqaba sida uu qirtay in mar walba ay yihiin kuwa aan xaalad walba shariicada waafajin intaasii waxaa sii dheer in uu al-Shabaab ku yiri hadii aadnan isku dhaqin diinta dhalinyarada ha marin habaabinina ugu dambeyn Zubair waxa uu dareensan yahay in al-Shabaab ay isku dayi doonaan dilkiisa sida uu yiri balse waxa uu fariintiisa codka ku sheegay in uusan ka baqeynin geerida sidoo kalena uu sii wadi doono in uu sheego xaqiiqda jirta inta lagu ogaanayo diin la'aantooda waa sidoo hadalku u dhigay gudahaana daawadayaal wanaagsan inta warkii